wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo gabagabaysay tartan dhinaca kubadda cagta oo ay ku loolamayeen in ka badan 17 kooxood kuwaas oo ah kooxaha heerka saddexaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer. munaasabadii lagu soo gunaanadayay tartankan ayaa waxa ka hadlay suduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Fagadho isagoo ku dheeraaday in loo baahan yahay in xilligan jiil cusub loo soo saaro kubadda cagta ee gobolka Togdheer si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa anfaca heerka kubadeed ee gobolka Togdheer. وأوتينو gobolka waxa ka socda oo tartano kale oo kooxihii heerka labaad baa isna inoo socda oo sida amaana imika u socda maanta waxa inoo soo gabagaboobay 16 ka naadi ee kooxaha heerka saddexaad oo maanta ay jaayisooyinkooda aynu halkan aynu ku bixin doono mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada ee Sayfo koobkan soconaya in muddo ah ayaa waxa ku guuleysatay kooxda Rangers iyadoo ay koobkan gacan mugle ay ka geysatay hay'adda wadaniga ee Sayfo. isuduwada hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Jamaal Hoha iyo madaxa waaxda dhinaca kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in kubadda gobolka Togdheer ay soo martay maraaxil kala duwan xilligan ay tahay mid hoos u dhac ballaaran oo ka muuqdo loona baahan yahay in kor loo qaado lana soo celiyo kaalmihii ay ku lahaan jirtay kaalintii uu gobolkani ku lahaan jiray heerka kaalintii uu gobolkani ku lahaan jiray kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyagoo tilmaameen in gobolkan Togdheer uu ahaa mid saameyn ballaaran ku leh inkastoo ay xuseen sanadkii ugu dambeeyay ee koobka gobolada Soomaaliland uu gobolkani ku fashilmay in uu kaalin muuqata ku lahaado tartankaasi. hase yeeshee waxa ay tilmaameen in koobkan kooxaha heerka saddexaad oo dhalin aad u daayir ay ka qayb qaadanayso ujeedada ka dambaysa ay tahay in gobolkan loo soo saaro ciyaaryahano casriya. وعبد الستار عبد الله علي تيفي قرنك الصوماليلاند برو